labadii nin ee ugu horeeyay ninkii naagta qalay iyo ninkii naagta goow xafiisada wax la sigaaysta jeelasha waana khald dadkii cadaaladda la marsiiyo ayaa anigu qaba dawladdu waxaan ka codsanaynaa in arigaas ay fududeyso dadka ay dhaafiso dawladdu waa inay dadkaas tiirka geyso ayna kula degdegto shuuta kala baxay nin shuuta la yaa joogo dangan shuuta waa miisi camal waa loo dhiibaa waa dhaliyaa bis marka shuuta waa taas shuuta u taalaa sababta lamaanayaal sheekada oo isku waa socotaaba wiigan gudihiisa waa arkaysa wiiga hadda dhammaaday toddoba qof waa la marwayaa hadda cabsiya ma jirto annaga cabsoonaynaba qofkii lamaanihiisa dila qisaas keliya xeer madaxweyne ama xeer baarlamaan ama wareegta lagu soo saaro oo saas loo fuliyo xeerba looma baana aydi qur-aanka dhigane ayar in la fuliyo oo lagu dhaqmo dilalkaas waxay la tahay dadkii oo dilka geystay oo mataqaana xabsiyada lagu haysto waayo haddii qofkii dadka hadda weliba horleh wuu kusii dhiirinayaa hadda xabsiyada lagu sii hayo laakiin haddii la joogto waa la baqanayaa haddaba maalmo dhowatoole askartii dadka dili jirtay markii la joogtay dilka waa yaraaday marka waxaa fiican qofkii qof dila sidii kitaabka ilaahay ku sheegay inaa la dilo marka inaa la dilo ay la tahay aniga maalmihii hore ma badnayn in lamaanayaashu isdilaan toddobaadkan aad u soo martay maxay kula tahay sababta soo maraysa wallaahi waa wax mucjisa oo hadda anigaan la yaabanaya xalay waa la yaabanaya facebook markaa firiisa aniga laftigeena cabsina gashada marka waxa waaye dadkii mataqaanaaye inaan iyo arrinkaas dawladdu ay dadka dadejiso qofkii la soo qabtay wax dilo la dilo ayay la tahay aniga arrinkaana mashruuc baan u arkaaba mashruucaasina lasoo afjaro inta hadda gacanta lagu hayay la dilo kabacdi insha allah wax walbu hagaagaya dadka qaar waxay leeyihiin waa mashruuc looga hortagayo guur arrinkaas saas ila tahay baa ani ina ma taqaanaa dadkan ee mashruuca guurka looga hortagayo inay jirtaba sababta lamaanayaal sheekada oo isku waa socotaaba wiigan gudihiisa waa arkaysa wiiga hadda dhammaaday toddoba qof waa la marwayaa hadda cabsiya ma jirtaba annaga iyada cabsoonaynaba marka insha allah waxaan dawladda ka codsanayaa inay nimankaas ay xukunto ay hore ka disho yaa nin walba inta lasoo qabtay guri lagu haysan qabyaalada iyo qurunka laga dhaafo dadkii nin walba wuxuu geystay cadaaladda hala waafajiyo maxkamada hala geeyo labadii nin ee ugu horeysay ninkii naagta qalay iyo ninkii naagta goowa xafiisada wax la siga haystaa jeelasha waana khalad dadkiina cadaaladda la marsiiyo ayaa anigu qabaa dawladduna waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas ay fududeyso ay dadka ay dhaafiso sababtoo dad kale oo hadda guryaha ku dhaqan ay saamayn doontaa saasay la taala dadka qaar waxay leeyihiin daroogada iyo maandooriyaha soo bataa usoo bata iyo wanag speed ha ka reebin daroogada waxba ka daranba waxaan baase caruuraha lagu karsanaayo oo guryaha mataqaanaa khamaarkan la ciyaarayo inaa lasoo afjaro cabsina ilaahay kitaabkiisa ku sheegay qofkii qof dilo hala dilo marka inaa guryaha lagu haysto hadda ragga xitaa waxaan ka maqlayaa meediyaha gar sunnada ka muuqata adyaabi soo le boqol kun oo doolar ciddii siinaynaa yaa u amray inuu boqol kun oo doolar bixiyo ilaahay kitaabkiisaba kumuu sheegina waxaa fiican siduu qof gabadhaa mataqaana u cadaabay in isagana mataqaana looga waafajiyo sida kuwa kalena u baqdaan hadda mashruucay noqotay waa arkaysiin dowladay intiisa mataqaana cuquubo ilaahay kor looga soo dejin waxaa fiican inay sida tahay ilaahay ugu talagalay ay waafajiyaan insha allah horta arrintaas way jirtaa waa na soo badatay wax dhaqan ahaan la yaqaanina ma ahan hase ahaatee waxaa la dhihi karaa waa arrin aad u qoolxun laakiin arrintaani waxaa keenaya dilalka markay bateen caadiga ahaa oo sidii la isku dilaayay oo la isku dilaayay wixii caadi noqdeen ana haddana reerarkii iyo qoysaska ay ku laabtaan taasaa keenaysa marka maxay tahay marka awal hore looma aqoonin dadka iskabaa inay isdilaan ama way yareed ama dumarka keliya lagu yaqaanay hadda raggii waa bilaabay inay dumarka dilaan ama ugaan arrimahaas maxaa hadda soo kordhiya la isdhihi karaa waa soo kordhiyey wax walba horta markay xadiga lagu yaqaanay dhaafaan waxyaala qaraa'iba oo qofku uu maaragtay iisha dad ku cusub ayaa inta badan yimaado markii dhiigga caadiga soomaalida uu endemi ka noqday caadi uu ka noqday isdilkii isdhabaateyntii qof walba oo maaragtay ay sheegay xuquuqiisu meel looga dhaco shariifsi meel looga dhaco ba waxay gaartay marka ayada la xakameyn waayey inay reerkii ku laabo dilka siiso uu dhaca ilaa iyo laga soo bilaabo maxay ahayday xaawiyo aadam ayuu dilka soo socday aabihii aadam markii laga soo bilaabo oo caruurta aadan baa isdishay dilka kaas ku soo bilowday wax jira waaye laakiin waxaa jira markay wax dilaan dilku saddex uu u qaybsamaaye in dilka isaga inta la fiiriyo maxkamadda la geeyo kadibna qofka isagaha dil lagu xukumo hadduu dil leeyahay saas daraaddeed marka waxaa dhacayso
إن لك لا بدبادة مرك وح لوجي إن دلك سوق هالسنة وعيتها إن لك لا بدبادة دلك كان دلك بدر ما أول بصلا الله أنا ويران لها مرك وحاسلة يا رنتا أيضا وحورسات كا مرك دل وي ما هذا ما قديت نوع عس إثنين ما هذا لما دوانا ذي أو ياش صوت وحوا يقف كي مرك واحد دنبيله ودنبيل جيستو والله إن لما حكم عليه إحنا قلنا ساعين هاس لارد قا وهاي هذي هاس مقلوب على قات قف كنا مرك دي قلوب دي هذي الله هاد يجوتين كوسوس كي يهرك كوس والله وتعرف مرك وحالي كرا وقاب سكتي يمت دانكا محكمة لها رقم عادية ذا يهرك شريعة الإسلام كي قوانين تلوك اللي بتبادي لها الكاس بكي ما دي بالي كرا عرندس نزيد دكتور كارو حلي المدام مندوري هو دن كوس وبتي دكتور كارو كنا استعمال هاري ما حساس سوى ملاديك ها ولي كرا صوت وحوايا قفكم أنت بلندي هدي و miyir kisoo joogin ama inta badan ba adagtu yahay oo de daawooyinka iyo waxyaalaha maar daroowinka isticmaalo dadka qof abnormal ah qof normal ma midan markaa waxay keenaysaa qofku inuu maaratay oo falno caas ku dhireeyo ayayna qayb ka noqon kartaa ee waa ku dhawaa telefishanka oo weel magacay waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim ee arrimahan lamaanayaash is dilaya waa burburka guud ee mujtamaaca ku dhacay muddo 33 sano ayuu qayb ka yahay burburka bulshada ee ka dhac jiray ayuu qayb ka yahay burburkan qoyska waxa kale oo jira in mujtamaac aanu barbaarin wanaagsan uu soo marin oo maandooriyaasha qamaarka wixii la mid ah ay aad ugu dhex faafsan tahay one xmid waxa la leeyahay sheegay oo qamaara oo aad mujtamaac ay maartay dhalinyaradu isticmaalaan rag iyo dumarba oo maandooriyaasha waxa lagu leeyahay daawada ugu badan ee la gato magaalada oo ragga keenaba ay aad uga taajireen ee dawladdi wax ma la diranayn abdheen oo un sii badatay maane kama reynin waxyaabaha saa horta saameynta keenay ee marka ani waxa uu daawo waan qabaa wax laba qodob ma daawowa koow waa in sharciga Ilaahay loo noqdo koow iyo laba waa in horta sharciga Ilaahay loo noqdo oo ma aragtay kuwa wax dilay la qisaaso ولكم في القصاص حياتي يا أولي الألباب أي أيوة إلهي إلهي هذا اللي أوجها الله سبحانه وتعالى هذا الكواكل الجوي نولل عيا كسرن إن القصاص قف كي واحد لي أرتوا إن القصاص أو شرع قال أرجي أنا واحد كلا القادن حتى شرع هو أقبل يا إيدتك إن أي قاتان أنت عفيا أي قاتان ليك تاوى إن المعركتي waxay u banaan dawladda inay qisaas bisa ku soo koobto iyadoo maslaxada guud ka eegaysa maslaxada guud ee shacabka oo ciyaalkeena ka eegaysa inay qisaas bisa qofkii lamaanihiisa dila qisaas kaliya xeer madaxweyne ama xeer baarlamaan ama wareegto lagu soo saaro oo saas loo fuliyo xeerba looma baahna ayadi quraanka dhigane ee ayr in la fuliyo oo lagu dhaqmo in la fuliyo oo horey loo fuliyo si dhaqsaa lagu dhaqmo hortaa waa u daawo waxaa kaloo daawaa mujtamaac inay ilaahay u noqdaan iyaguna oo ilmaha lagu barbaariyo sharciga islaamka ubadka dadka waaweyna sharciga islaamka u noqdaan daroogada la iska dhaafo ee la iska dhaafo one xmidka khamaarka labaduba ilaahay waa ka hadlay qur-aankiisu kaga hadlay allah subxaanah watacaala wuxuu leeyahay yaa ayuhaa aladiina aamanuu inama alkhamru maandooriyihi waa khamriga waxa ugu khamriga maandooriyo ugu weyn taraami dola dhin ayu nooc dhin maandooriyo kasta khamriga ugu weyn inama alkhamru khamriga walmaysru ee qamaarka ridsu min camali shaydaan waa qurun oo camalka shaydaanka fajri buu ka fogaada ilaahay aan u noqono ubadka quraanka sida dugsiga loo baro aan loo baro quraanka fasirkiisa sharciga lagu noqdo masaajidda lagu noqdo ilaahay loo cararo mujtamaaca taasa aan soo jeedinaa dowladda miya dowladda waa inay dadkaas tiirka geyso ayna kula degdegto niyo masiibo oo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatu al-maut fa inma tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuzi'a 'alan-nar wa qul jinna wa ma la hayatu dunya illa mata'u al-ghurur niyo wallahi arin masiibo waaye waxa waaye ilaahi xakabariya inoo ilaahi nabad ilaahay inoo ka dhigo oo waxaan ilaahay isku toobo keenan waxa waaye wax oo aqru zaman waaye waa waxaan weligeed la arkin oo la maqalin
إلهي وحكبري أنا إني مركل دعين وعيد أنت لا ونحرزته وحيد أو عن إلهي عافيه هو وحسوبيان هدي أو شرعي الوافدين أو شرعي والفج أو شرعي الوافدين أو شرعي والفج أو شرعي والفجيو وعيد محكمة ليه وعي محكمة داس شوتك البحاي ليه شوت الله يجود كان شوت هو ميز عمل وقالوا ديوا ولا لا بس ما في شوت وات شوتي وطلع شوت جوليسو جوليسو حسن جمالي بدال جوليسو